ururka haweenka ee bariga afrika ee fadhigoodu yahay magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalka mareykanka ayaa waxa ay qabanqaabiyeen xaflad dhallinyarada ku dhaqan magaalada minnesota ama gobolka minnesota looga wacyigelinayo in ay ku biiraan kooxaha ka dagaalamaya waddamada ciraaq iyo falastiin iyo weliba dhinaca argagixisada wariyaha warbixinta inoo soo diray waa cawil nuur shire oo jooga magaalada minneapolis ee gobolka minnesota kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa kooxaha jihaadoonka iyo sidii looga badbaadin lahaa caruurta soomaaliyeed ee ku biiraya ayaa lagu qabtay kooxahan magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalka maraykanka shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda codka gabdhaha geeska afrika waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay xilalaaliyaha guud ee gobolka minnesota andre luger madaxa f b i da ee gobolka minnesota richard thornton iyo senator jimmy carlison waxaa kaloo ku wehelisay xildhibaanad karen clark officer cali oo ka socday somali american police association kana mid a ciidamada booliiska ee magaalada minneapolis ahna wiil soomaaliyeed waxaa kaloo ku weheliyay haweenka iyo bulshada qaar ka mida ee ku dhaqan magaalada minneapolis shirkan ayaa looga hadlay sidii dhallinyarada soomaaliyeed loogu samayn lahaa barnaamijyo kor loogu qaadayo sidii ay isaga ilaalin lahaayeen dadka kale ee u sheegay waxyaabaha khaldan kuna biiraan kooxahan jihaadoonka ah waa sida ay hadalka u dhigeene waxaana ka mid ahaa khudbadihii halkaa laga soo jeediyey sida tan against youth recruitment. The last one we had, it was July 31st, was only mothers, where U.S. Attorney Andrew Luger met 30, over 30 mothers and listened to their concerns about the issues that we have here in Minnesota, youth recruitment. Minnesota, we have youth recruitment problem, and is here in our own backyard. walaashay bay ku dhacday dhibkan oo wiilkii u horeeya laga haystay wiilal badan baana ka horeeyey hooyooyinku waa baqayeen inay dacwoodaan oo f b i da u tagaan oo boliiska u tagaan dad badanaa la caawiyey farxiyo dadka garabkaga istaaga ka mid ahayd aad bay noo saboorto garaysay hooyooyin badanaa la saboorto gareeyey hooyo keliya ayaa garan karta xanuunka ku dhacay oo gaaray ilmaheeda hooyo kale anaga runtaan kuu sheegayaa hadalka lama baqa anigu raggu waxay ku leeyihiin waa dhintay iska dhaaf adigu laakiin hooyooyinku waa danqanayeen hooyadu markay xanuunka maqasho waa hooyo markay leeyahdo qof aysan aqoon heblaaya ama gabar soomaaliyeed baa wiilkeedii madaxa laga bedelo dad masaakiina laayay way dareemaysaa xanuunka waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatadu haysata ilmaheena iyo communitigeena haysata mid yar ma aha waan fiirsan karnaa waa iska qosli karnaa waa iska sheekaysan karnaa laakiin dhibka ku dhacay hooyo soomaaliyeed oo cunugeedii aan garanayn meel u aaday midda haysata ani hooyaan ahay cunugeyga 12 sano jiraa maalin ilaahay daa'inkeena waxaan ka walwalaa oo ka fakaraa hooyadaa soomaaliyeed ee cunugeeda la qaatay maxaa uga duwanahay I'm a police officer in the city of Minneapolis and I'm representing today Somali American Police Officer Associations. I want to first thank for here from a Voice of East African Women for inviting us. And when she first approached us and said she's having this town hall meeting, we recognized her that this is one of the important meetings that we should have, something we should talk about. One thing I want to tell you as far as the Somali American community, especially the mothers, is that you guys were very supportive to law enforcement. Every case that I worked as a police officer, there was no one single case that I solved by myself. You guys helped us a lot. So our community has faced a terror recruiting crisis on and off for the past decade. Most recently, we are dealing with a steady stream of young Minnesotans traveling to Syria and Iraq to join ISIL. This is not a problem the community can solve by itself, nor is it a problem that law enforcement can solve alone. I believe in all my heart that the mothers in this room, the members of this community, can solve this problem working together with the U.S. Attorney, with law enforcement, with the FBI. You told us that you wanted more mentors for Somali youth, that every Somali teen who wants one should have a trusted mentor. People asked me in various meetings, how can we make that happen?
So we reached out to Big Brothers Big Sisters of Minnesota and asked them if they would become involved in new mentoring programs in the Somali community. You also told us that you wanted more resources for teenagers to have access to safe spaces for arts, culture, sports, and recreational activities. So we reached out to nonprofits and ended up with a very detailed conversation with an organization called Youth Prize. Youth Prize has worked in the Somali community, and we asked them if they would take on a leadership role in working with Somali nonprofits, Somali leaders, to build up these kinds of resources. Dadkan hadii ay no helin yihiin oo rabaan inay nala shaqeeyaan waa inaan la shaqeynaa waa inaan dadka ilmaheena anagoo qax iyo rafaad iyo dhibaato soo marnay no istaagin habeen iyo maalin aan ka daba shaqeyno waa mid kalena ogaada anoo hooyooyinkan la hadlaya hooyada salaadii cunugaaga markuu ka baxo oo iskuul uu ka aado oo aad iskuul u dirsatid hadii aadan ogeyn meel uu tin iyo cirib dhigay kamaadan daba shaqeynin ma ogid cunugaaga meel uu tin iyo cirib dhigay inuu maaragtay saaku iskuul ku aaday qalin iyo buug u qaatay laakiin wax loo soo sheegay ma garan kartid haddii aadan adi caawin karin hooyada dariskaaga nakaali caawi dheh hooyooyinkeena soomaaliya jooga wada mentorse ahaayeen isku soo wada duuba waxaa shirkan soo qaban qaabisay gabadhii iyadu asaastay hay-adda codka gabdhaha geeska afrika waana gabar soomaaliyeed oo la yidhaahdo farxiyo khaliif kuna magac dheer farxiyo jordan awil nuur shire tv ga caalamiga ee somali cable minneapolis maraykanka